kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan muuqayagii codkayga weyd iga soo gaadhayo waa barnaamijkii iyo caweyska quruxda badnaad uga barateen Hawraar Media Production. Barnaamijkan quruxda badan leh caawa waxaa ila wadaagi doonaa Nimca Sagal iyo Xamse Qurus. Xamse, ku soo dhawaada in caweyska caawa inkastood isruxi doontaan ad heesa noo qaadi doontaan. Marka u horeysa in ku soo dhawaada barnaamijkii iyo caweyskan quruxda badan leh. Waan doonahay xamda. Kolay baa anigu sidaydaba xagga hablaan jecelahay. Caawa in Xamse waan ka helinayaa waxaan ku horeysiin doonaa maxaa la yiraahdaa Nimca Sagal. Nimco, heesta u horeysa noo qaadi doonta waa Raran Jacayl. Waa hees iyadoo isfasilaysa. Xagga jacaylkana caawa waad u badan tahay heesta miisiga laxanka iyo iska leh. Heesta waxaa sameeyay Axmed Xaraf. Miisigana waxaa tumay Cabdiraxiin Axmed Carab. Laxankuna waxa weyn Maxamed Dowled. Waxaan sugnaabo waa codkii Nimca Sagal.
asagal iyo codkeedii macaanaa ku wada raaxaysanay anaga iyo daawadayaashuba diga raga aynigaaga adan rajo ka qabi had madriyada rumayn waxa laga sugi doonaa cid kasto ku socon doonta heestaas aan buuq kasto lamaanihiisa dhageysiya in xaqan iyo xamse abdullahi jaama xamse qurus in aan ku soo dhaweeyo xamse soo dhawow waan dhawahay walaal xamse in xamse abdullahi jaama in xamse qurus kulli magaca miskiin kama tihiin laakiin marka la leeyahay xamse qurus mise xamse qurus dadku waxay mateli karaan inuu magaca aabaha marna soo gelayo marna naaneys adiga ku raacday ay tahay in bal intaynaanu heesaha u gudagelin horta walaal alxamdulay magacu naaneysta aniga maaha laakiin aabahay baa la odhan jiray saa darteed bay anigii magacaygii ay dadweynuhu ugu dhajiyeen deetana way anigana saas un baan in xamse qurus kulli caawa heesooyin fara badan ayaad inoo haysaa oo micmacaan oo weliba jacaylka u badan waxaa ma filayaaba inaad adiga iyo maxalani macsagal xaggaa jacaylka caawa aad la soo qaadateen waayo jacayl bay heesihiin u badan yihiin wacdi talow ma jacaylkii baad wacdiyeysaa ma bulshoweyntaasaad wacdiyeysaa laxanka iyo muusiga bulshoweyntan wacdiyaya laxanka iyo muusiga waa macalinkayga ustaad beele midhahana waxaa leeya nin mustafa muskale leeda abwaanka iyo musishankaba waan salaamaynaa haye waxaan dhegaysanaaba waa wacdi
jeclaydiyo hadday wada jirkiin warkana cabkayo u ilowday wiig bacdaraha adduun way arag ku noqo jeclaydiyo hadday wada jirkiin warkana cabkayo u ilowday wiig bacdaraha adduun way arag ku noqo wadiicana ka dhowr dhowr taxan aashaqa waa hees adigu qaaday in daawadayaashuna ay soo celin doonaan macaankeeda in miisiga iyo laxanka iyo waliba codka isku kaay raaceen heesta waxaa sameeyay Axmed Jaamac Maxamed ugaaska laxankana Saciidanka miisiga waxaa tumay Saxardiid Maxamed Saxardiid macallinkayga SMS codkuna waa aniga daw shoo wanaagsan nimca sagal iyo heestii ha ku tiksan caashiqa طريقي كنت
kiga jirnaa daawadayaal barnaamijkii qiimaha iyo qayaha lahaa ee caawiska caawa garbahayga waxa fadhiya nimcasagal iyo xamse qoros in heestan ay imika ino qaadi doona waa heest talantaaliya codkooga macaan bin ku raaxaysan doona waa dhadhab in xamse heesta laxankeeda iyo miisigeeda ayaa iska leh walaal muusigeeda waxa la saxardid maxamed saxardid suldaanka muusiga sms in laxanka waxa la leeyahay in dalab la yahaado erayada waxaa leh abwaan axmed cabdirashiid xasan jilbacuur in dhammaantood waan salaamaynaa daawasho wanaagsan heestii dhadhab iyo codkii nimcasagal iyo xamse
raadinaynayba waa maba kala dhacno weyn isku dhiganaaye in heesta talantaaliga aad bay ula dhacay kulay daawadayaasha sidana anaga iyo tarabuunka ayna daawanayaaba aan ula dhacnay in waa tahay wali xamse xagaaga kamaan tigin adigaan kula jooga dareen ma dareen caashiq ba ma dareen kala maxaad gudbinaysaa caawa heesta dareen dareen caashiq wey okay in muusiga iyo laxanka muusiga waxa tamay maxaad abdullahi diiriye bulshaawi oo nairobi ku sugan laxanka waxa saaray in siitanka reedana wax iska leh dhamaan tii caawa dareen caashiq baan kula qabnaa shayda qalbiga hooyada ku yeeshay hadan nafta kentiraahdo hadan hurila darta hadan nafta kentiraahdo hadan hurila darta amiga niyadiyo qashayda qalbiga hooyada ku yeeshay hadan nafta kentiraahdo hadan hurila darta hadan nafta kentiraahdo hadan hurila darta halbowla hadhiga qaada naha kala hagaajirkayga hadan hadan hadda karilaa bogiyo wadnahan kugu haysan laa haddaad ugushahay bogiyo wadnahan kugu haysan laa halbowla hadhiga qaada naha kala hagaajirkayga hadaad hadaad haddaad ugushahay bogiyo wadnahan kugu haysan laa oo haddan karilaa bogiyo wadnahan
wadnahan kugu haysan la Chaayil ki horu markisa Innaan her sare ka gaadno Kalsoni ba lagu helaay Lagu helaay Niyadda udiso hawiqin Niyadda udiso hawiqin Chaayil chaayil ki horu markisa Innaan her sare ka gaadno Kalsoni ba lagu helaay Lagu helaay Niyadda udiso hawiqin Niyadda udiso hawiqin guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena quruxda badan leen caawa dhan ku soo jirnay sagal intaynan u gudagelin heestaadii u dambeysay ee idadiilo kulli asxaab badan baad ku daawanaysa taageerayaal badanna waad leedahay bulsho weynna way kusoo hor fadhidaa maxaad salaan gaarsiinaysaa horta ugu horreyn adaan ku salaamaya waxaan salaamayo kale injineer cabdiruus iyo dhammaan howlwadeenada hawraar
TV DJ برخد يدمان برنامج كا قروح بدن عدة دادين يسردنا والسلام يا وحن سلام يا معلم كي سحديد محمد سحديد يا مروديسة وحن كلا سلام يا تاجر يا شيدا يدمان فنانين الصومالية دارن ملك ستيجوجان and what هاي أنا جونا كلا سلام يا دمان فنانين تودن ملك ستيجوجان and the deal was أقول قصة أديكوا لحن كأيامي سجية إسكالة. يديله واحد إسكالة ريدة ده أبوان حدقه جيس كشر أبوان عبدولي سهرتيد. لحن كم حقول ري حمسة قرص وأكتين فريا. ميس جونا حوين سهرتيد محمد سهرتيد إسمس. إن وقت هاي وحن دعوة نابو واهستي يديله. يا يولي بيو
عاشقي أبا المربوية هاي الوركا أنا يا رسكتي هبين يا عيون يوم يوم طهور يهون كبار ربطا يهون كبار ربطا أدي كبار ربطا يا ماي أنا يا رسكتي هبين يا عيون يوم يوم الطهور يهون كبار ربطا يهون كبار ربطا أدي كبار ربطا يا ما إيقردكتي Recheda ani abya bayi eklelo rumi. Yel mayo kali ina yorure. Recheda ani abya bayi eklelo rumi. Recheda ani abya bayi adiku abya bayi baby rumi. نوات هاي قنتي إيه قبل قبدي برنامج كان قروح ده بدل لعويس كان كشرني إن حمسة كل سنين تينا نقولين هل كان يتك السلام سا كل أصحاب بدلنا ويكسودر دارسي أرتوا الله هذا يمكسر هذا عيد سلام كبح ماي العوا قف الله على قفان سلام يا ميترتو ما لين قارن ملا سلام ولا قنا يا حن سلام يا أون مسيشين كسحرديد محمد سحرديد معلن كي جاس مس يو هلو ده ندا هورار ميديا السلام يا ينتي ما قاعدين مغير كرنسا وحن نقصو قبل قبلين دونا هست كلسوني حمسة قرصي نو قاعدي دونا لما أنا نجيب بعض هورار ميديا واسكو دوبن وحن دقيقة تجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you.
hadan ku yidi kulkaba oo dhadhami caashaqan kakaab tonto istiri wad ka maarmi kartaa qaarkiyo kulayl ku basho markaad keliga ku tahay ku dhiba markaad keliga ku tahay ku dhiba sheekada marmar baad ka baxdaa ku nacda godadtiisa jacaylka hadhaa kaftankiiyo sheekaba qolqol baad ka baxdaa ku nacda godadtiisa jacaylka hadhaa kaftankiiyo sheekaba marmar baad ka baxdaa godantiisa jacaylka hadhaa kaftankiiyo sheekaba qolqol baad ka baxdaa ku nacda godantiisa jacaylka hadhaa kugu diido kaad la jeclay kaalintiisi geli waaya kugu diido kaad la jeclay kaalintiisi geli waaya kugu diido kaad la jeclay kaalintiisi geli waaya kadaba hadan ku yidhi kulkaba oo dhadhami caashaqan kakaab tonto istiri wad ka maarmi kartaa qaarkiyo kulayl ku basho markaad keliga ku tahay ku dhiba oo dhadhami caashaqan kakaab tonto istiri wad ka maarmi kartaa qaarkiyo kulayl ku basho markaad keliga ku tahay ku dhiba